iyadoo guud ahaanba maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18-ka May loo beddelay qaran urur lagu doonayo in lacag loogu ururiyo bulshada Soomaaliland ee abaaruhu caydhayeen ayaa waxa subaxnimada hore ee saaka ku jarmaaday xubna ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliland degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid ahayd goobaha saaka dawladda Soomaaliland ay ka bilowday qaran ururinta waxana masuuliyiinta ka soo qayb galay qaran ururintaasi ka mid ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo gudoomiyaha ururka Sonsof Mustafa Saad Dembeel iyo ku xigeenka xisbiga mucaaradka wici oo halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodi kamid ahaa in ala amur dunida oo diin maanta waa diin may dhamaan horta ugu horeyn waxaan baray farxadda maanta qarnada Soomaaliland u diray shacab weynaha Soomaaliland meel kasta joogan lix gobol iyo dabadiisaba diin maydan kuwi hore way ka duwan tahay dabcan dalku xaalad abaareed buu galay xaalada abaareed dirteed baa wax loo bedelay habka aynu u maamusi jirnay wuxuu si jirnay inaynu u bedelno hab aynu ku taageerayno dadkeena ay abaaruhu saameeyeen ay ka idlayeen xoolihii marka ururada Soonyo iyo Soonsaf waxay ka qayb qaadanayeen inaan hawlgelino mutadawiciin gaadhaya 1,000 qof oo gobollada oo dhana waxay sameynayaan mutadawiciintani door to door campaign oo qaadaan ururina timan baa loo qeybiyey degmooyinka loo kala qeybiyey min boorama ilaa soo ilaa sanaag ilaa saax maanta saacada aynu ka wada hadlayno mutadawiciinta waxay ku jiraan kambeynkii guri ilaa guri saasaad marka arkaysaan bay u garaacayaan guri walba waxay leeyihiin walaal taageer walaalkaaga way saamaysay abaartu si farxaddan maanta awgeed aynu u wada qaybsanno munaasabadii 18-ka May waxaa halkan nala jooga gruubkii mutadawiciinta ahaa ee albaabada garaacayay haday meher tahay hadday xaafad tahay hadday dukaan tahay maalmahanba runtii wacyigelinta deemiidiyaha way ka socotay dadkuna way la wada socdaan halkan waxaa yaag taagan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga wicid oo isaguna ka mid a guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay sannadkan marka runtii tiimanba la isku qeybiyey aniga iyo guddoomiye ku-xigeenku waxaanu ku qornayn xaafadan Koodbuur iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Axmed Xaashi oo isna runtii mar dhow nagu soo biiri doona xaafad walba hargeysa saasay uga socotaa gobol wal oo Soomaaliland runtii maanta saasay uga socotaa maanta iyo berri mashruuca dhoor to dhoorka ee albaab walba la garaacayo runtii ayaa socon doona waxaa kaloo isna barbar socon doona qaadaankii ganacsatada kii shaqaalaha kii iskaashatooyinka kii ururada wixii oo dhan baa iyaguna barbar socon doona maalinta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan ee markii hore aynu dabaaldega samayn jirnay waxaynu maanta ku bedelanaynaa dhibaatooyinkii inaga soo gaaray abaaraha sidii aynu dadkii uga kabi lahayn dhibaatadaas oo kalena aanay mar kale aanay noogu dhici lahayn ayaynu maanta kaga faa'iidaysanaynaa marka shacabka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba inay si wanaagsan ay uga qayb qaataan taageeradaas iyo waxqabadka ballaadhan ee aynu dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo xoolaheenna intaba aynu ku badbaadinayno ilaahay baa wax badbaadiya sidaynu isleenahay insha allahu tacaala marka sidaa uu sheegay Mustafa waxa muhiimaddu ay tahay inaynu qalbigeenna iyo jeebkeennaba aynu fulno oo si buuxda aynu uga qayb qaadano lacagta aynu doonayno waa ilaa 10 milyan baynu u baahannahay waa la socotaan mashaariicda lagu qabanayo waa websaydada waa la soo dhigay warbaahinta waanu kaga hadalay runtii waxay noqonayaan wax taabagal u ah oo berri ka maalin aynu ku faani doono qaran ururintan ayaa socon doonta muddo 5-4 cisha iyadoo madaxweynuhu uu go'aamiyey in lagu xooleeyo dadka ay abaaruhu caydhayeen dhalinyartan ururinayay qaadhaanka ayaa waxay marayeen meheradaha iyo guryaha waxaana ka dalbanayay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu caydhayeen Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kelsan TV Hargeysa